kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal halkani waa garaad t v ku soo dhowaadah wararkii ugu dambeeyey qodobada xiisaha leh ee aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo oo boqorka dalka sacuudiga ka dalbaday dhaqaalo u ku galo doorashada xilli filla soomaaliya ayaduna dadaal ugu jirto siday mar kale u soo laaban lahaa xukunka mucaaradka somaalilan oo beesha caalamka u gudbiya dacwad ka dhana xukuumadda ka dib markii welwel xooggan ay ka muujiyeen awood sheegashada dhaqaale ee xukuumadda madaxweynaha dawladdeegaanka soomaalida ethoobiya oo shaaciyey in aanay ka baqanaynin xogaga t b l f diyaarna u yihid difaacista dhulkooda ayna u dhimanayaan hay-adda soos oo ka shaqaysa daryeelista carruurta aan waalidiinta haysan oo raalligelin ka bixisay warbixin la baahiyey oo lagaga hadlay tacadiyada lagula kaco carruurta yaryar ido kale daawadayaal wararkeenan intay socdaan waxaad ku daawan doontaan al-shabaabna waxa u yeedhay macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada dawladda ee soomaaliya waxay kala hadlayaan xoga ka soo baxaya ayaad wararkeenan garaa tf aad ku daawan doontaan kuwaas waa qaar ka mida qodobada warka iminka iyo haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya iskusoo noqud wanaagsan daawadayaal fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska joojiy daawashada muuqaalkan dibna ugu soo laabo markaaad soo gudato waajibaadka alleh aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa boqorka dalka sacuudiga ka dalbaday inuu dhaqaale ku taageero doorashada la filayo inay soomaaliya ka dhacdo dabayaaqada sannadkan labada kun iyo koob iyo labaatan مدحوين فرماتو أيام <تكلم> السوور يينو بقر ك السعود بقر سلمان بن عبد العزيز و كعتصي يينو الدول دي سو تاجرنا قارو مو تسس و و صلابتو حوكس الصوماليا فرت سنة سو ساعتها و حارو شق مدحونا بقر سلمان يينو الرجال عكسن كغباينو دي مركنا و صلابن دنا قولو ينلو كسوا هيدناه ضر شدنا فيلا يوم بشه أكتوبر السنة كرايكا على الصوماليا

haddii markaasi ay sacuudigu ka taageeratood diibusoolaabashadiisa waxa uu sacuudiga siin doono soomaaliya iyo sacuudiga ayaa waxaa ka dhexeeyay xidhiir diblomaasiyadeeda qoto dheer وحانا السفر كان مدحوين فرماتا كنتاق يا سعودي غو يا كين لحاد يو كنتاق سعودي غتان يأيت وحوكو غا يأيه وفر وقرشا كرو نافتي وغرشاهن ايا كسو آذي يحل سماعلي يا ايو جاي استي دورو شانا نفر ايو اني قبسو تو سنة كان لابدا كوريو كوبي لاباتن وحانا ساملي دا سياسة دا سماعلي يا كرتين ان دورو شادا مدحتو يدو اي قبسو انتو طبان اكتوبر اي سنة كان لابدا كوريو كوبي مركو فشل مي قرشي هراء ها إن دارشة لغو قبت مدل لحد المال مد جدو هودا وحسدو كلا حسد مدل إن دارشة كستو كدا عيسى سوماليا إسامين يفرقلين توسا كل يهين ودمشي شايا وكلا تاقيرسن مرشحين تاو أردا يمد حوين نمد سوماليا كواسو اي كبحي عند قالها دارشة دا إن تاسي كدبنا اي ويدار سدان وين يدرها هاد بسوماليا كل يهين dalalka sida tooskaa faragelintooda u muuqato inta badanna lagu yaqaano in doorashooyinka soomaaliya ay faragelin ku yeeshaan waxaa ka mid a turkiga qatar sacuudiga imaaraadka carabta mareykanka keniya ethoobiya iyo weliba badi wadamada ay ciidamadooda ku sugan yihiin soomaaliya kana mid yihiin howlgallada xasilinta ee amisom fiilla soomaaliya ayaa durba waxa ay bilowday dhaqdhaqaaqyada ololaha doorashada ee madaxweyne farmaajo ayna ku doonayso in mar kale uu dib ugu soo laabto xukunka afarta sare ee soo socota waxaana dadaalada ugu badan ay ku bixinaysaa sidii ay gacanteeda ugu tiri lahaayeen xildhibaanada loo soo xulaayo baarlamaanka soomaaliya iyo guddiyada doorashooyinka kaasoo walwel ku haysa murashaxiinta mucaaradka ee tartanka doorashada la galaaya wakhtigan mucaaradka iyo filla soomaaliya ayaa tartanka ugu xooggalaya loolanku waxauu ku dhex maraya hanashada guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee soomaaliya oo la filaayo in ilaa beri ilaa maalin soo socoto markaasi la doorto waxaa la fila soomaaliya ay doonaysaa in shaqsiga guddoomiyaha laga dhigaya uu noqdo shaqsi gacanteeda ku jira taa bedelkeedana ay didaalada ugu badan ku bixinayso dhaqaalaha madaxweyne farmaajo weydiisanayo wadamada ay sida weyn iskugu dhow yihiin hogaamiyeyaashooda ee qatar iyo sacuudiga ayaa ah dhaqaalaha uu ku doonaayo inuu ku iibsado xildhibaanada ka aragtida duwan ee golaha shacabka iyo golaha aqalka sare loo soo xulaayo دورشو يكا سوماليا ايا ساميلي دا سياسة دو وحا اي مركاسي كو اشيين اينا يكو قبصون طوانكا بيشا اكتوبر السنة سانات كان لابدا كون يكوم يلاواتن سيدو كانان اي تاكو الرئيس اللا حليو تم مان باعا قبدا هايستا دور تو حلي بانا دا بارا ماانكا او يوغون اسكسو دح دورنا يمدحوينها سوماليا يا فرتسرية سو سوطا. لما قرنا ايه ان مدحوين افرماتشو دبو غسو نقن دورو حوكو کا سماليا مركن افرت سنة ايسو سعوتا سماليا ايه وچي من دونان هل کا دولي نگرا سعوتا في امكيه هاتا ناين كوسي سعونا ولي قدو بدا کلا ايه ورركي ناي سمالي حزبي لان حزبيه دا لان يا ودن معارض كسمالي لان ايا لسور يين حكومة دايكا قد عوذين ان حكومة دو فرقلين توسا يكو هايسو حل بانه دا معارض كا سيدو كلا لا يقر ان حبسي غا يو تحابتو حل بانه كترسر وكيلة دا سي اي مركاس اولا قدون كا وكيلة دا سيدو كلا لا يسكو دي مان ترادا حل بانه دا كا كوتر حل بان معارض ايا بحي عالمي غا وحاي

إنه وضعت تلاب شرعي درعا أو يكون كدوري سيرا كفر تاو الرضي سياسة دا ها الدين لغا قاعد كادو أو غدا شرق دوكا تاسنا اي تاي شرعي تابين ما داما أو فورس تاو الرضا اي كاها الرئيسا قبسو ميدا دورا شادا ما داحتو لان فورس تاو الرضا اي دورا يده ما داحتو يدا اي كلا هرريان مدبرا مهم ناعي تاي إن مركا هرد دورا شادا ما داحتو يدا لغبتو الرضا سياسة دا لفرو حزب waxay dacwadooda intaasi ku dareen in xukuumaddu ay doonayso in ururada ay furto taas bedelkedena golaha guurtida ay ka dalbato muddo kordhin loo sameeyo si aanay u dhicin bay yidhaahdeen doorashada madaxtooyada waxaana ay dalalkan u soo jeediyeen n xal deg dega aridda laga gaadho xukuumaddana ay ku qarciyaan in markastaba ay hogaansanaato sharciga aanayna ka tallaabsan dhanka kalena qoraalkan ايودرين معارض كودلال <سؤال> كتاغيرا سمالي لان ايا وحايك قعود سدين اي سمالي لان اي كتاغيران لغالا كوبا حيا دو رشدا مدحتو يدو قرشه دو يهينا يدو نقب سوطن نوفمبر سند كان لبدا كور يكوم يلاباتن اينا كار سنتاي وحكا يرسند يباد نلوم حقيقين ان دلال كان معارض كو قد بيين دعود دي عود سيقا يكسو جوابين دلب كودا وحاسا لوبا دين ايا اني حكومة دعداد اسبا إلى يقبشة أغلبية قرها عيدا تاجر تح حبناها معارضة خصوصا حول شرق دون كوكيل هذا سدوك لا يودي يرجعوا لحساب تندب أي قرها سلك الآن دعوة المعارض كوجود بير حكومة يا واحد كسر هذه سحيل لا في العيو إن مال ما صوص على محكمة السرايا كنا واخذنا نتيجة كمدام بيستها إذا رشدي وكيل هذا kadib markii ay soo gabagabaysay dhegaysiga labi yo labaatan dacwadood oo la xidhiidha cabasho ay qabeen murashaxiintii qaadacay natiijadii doorashada sidoo kalena waxaa la filayaa in mucaaradku iyaguna dhankooda ay bilaabaan dadaalada ay ku doonayaan inay ku hanataan shirkudoonka wakiilada somalilan ayna hirgalaan sidii loo dooran lahaa xubnahan ay u soo xuleen xukuumadda ayaa dadaalka ugu badan <Sessantan> ee tacab xeelad iyo dhaqaalaba ah waxay duldhigaysaa sida ay shirgudoonka wakiilada u halan lahayd islamarkaana guddoomiyaha loogu dooran lahaa yaasiin maxamuud xiir faratoon oo hore u soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee somalilan حزب يدا معارض كه سمالي لان ايا ول ول حوغان وحا ايكا قبان حكومت دا يغو إلا تاس بدل كيدنا وحا يحل دبانا قوات كي انا يقاضا وحلا لوشا وحكومت دا كاكا كاسي شعب كي صدرتي وحالا وحا معارض كه لان حل دبانا دو اي حرايين هتالكو ayna ku qanciyeen in halkaas ay ku jiraan ilaa inta laga gaadhayo doorashada golaha wakiilada ee somalilan muhiimna ay tahay in markaasi ay ku dadaalaan isbedel dalka ka dhacay in xisaabtan dhaba oo ay xukuumadda kula sameeyaan taasoo iyaduna awarwarka keliya ay xukuumadu qabto maadaama golaha wakiiladu ay yihiin golaha markaasi la xisaabtami kara xukuumadda iyagoo ka wakiilo shacabka wararkeenii garad t v ayaynu weli bartanka kaga sii jirnaaye aynu eegna iminkae dhankaana jigjiga madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mudane mustafa muxamed cumar ayaa markii ugu horeysay waxa uu shaaciyay in aanay ka baqanaynin xogagga hubeysan ee t p l f oo mar kale dib u qabsaday magaalada maqalle ee caasimada gobolka tigreyga madaxweynuhu waxa uu sheegay inay diyaaru yihiin inay difaacdaan dhulkooda cid ay ka habranayaanna markaasi aanay jirin madaxweyne mustafa cagjar waxa uu sidoo kale nasiib darro weyn uu ku tilmaamay in deegaanka soomaalida looga darbaardego soo laabashada t p l f iyo in looga dardaar wariyo waxaay yeelayaan ka deegaan ahaan sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay ku dhintaan dhulkooda si lamida sida iyaguba sameeyeen waa t p l f madaxweynaha deegaanka soomaalida waxa uu sidoo kale wax lala yaabo uu ku tilmaamay in bulshada deegaanku ay u qaybsamaan qolo taageero u muujiso t p l f oo uu tilmaamay in deegaanka ay si xun u gumaysteen wakhtigii hore iyo qolo kale oo xusay inay iyaguna cabsi gelinayaan bulshada iyagoo markaasi ka warwarsan soo laabashada t b l f madaxweyne mustafa moxamed cumar waxa uu shaaca ka qaaday in soomaalidu aanay ahayn fulay islamarkaana aanay jirin cid ay ka haybadaysanayaan ayna weli xasuusan yihiin buu yidhi tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii ay t b l f ka geysteen deegaanka soomaalida intii ay xukunka ethoobiya hayeen وحنا يفتيمي إن عدك استقى حسين ساتي بيعرف إن يتعيرته أي تيس أبو يدي مكانه دم قلة يا عاصمة تكريجا وحمر كاسي ديجان كسماري دو يلا أنا أنا يشرين ما دحوينها أولي هذا الكيس كسي ترى وحاول شغيل الرضا معارضكو أي قيبك يهين كوا تاجر سنتي بيعرف وحين عبو الوكوت المامي الشخصيات كي غيبتك هاد دلالكي يتعد يدي الديقان كا كرعايا الشعب كوشي اكتان اني بجبادي ريان دنوهو دنائي تاي عب يميل كا نعبو الوشد الديقان سنايو hadalkan oo saacadihii u dambeeyey si weyn loo hadal hayey ayaa uu madaxweynuhu waxa uu ka sheegay mudal taageero loogu muujinayay dadkii tacadiyada iyo gaboodfallada loogu geystay jeerasha jigjiga intii xukunka iyo cabdi maxamuud cumar cabdi iiley oo ahaa madaxweynihii ka horreeyay ee xukunka laga tuuray wakhtigana ku jira xabsi ku yaalla addisabab ah maxkamadiintiisuna ay socoto xogaga hubeysana t b l f ayaa dib ugu soo laabtay magaalada maqalle ee caasimada gobolka tigreyga iyagoona gemiy ahaanba la wareegay gacan kuhayntaasi magaalada kadib markii ciidamada milatariga ee ethoobiya ay iskaga baxeen magaaladaasi intaasi kadibna dowladda federaalk ee soomaaliya ee xabajooji rasmiya ku dhawaaqday hogaamiyaha t b l f ahna madaxweynaha cusub ee dib loo doortay gobolka tigreyga ayaa waxaa lagu arkay magaalada isagoo dhexmaraaya islamarkaana si weyn loogu soo dhaweeyey badalkeedana isagoo warbaahinta tigreyga la hadlaya waxa uu sheegay inay ka guuleystaan cadowga sidoo kalena aanay u suurto geli doonin in mar kale milatariga ethoobiya ay gudaha usoo galaan magaalada maqalle ee caasimada gobolka tigreyga xogagga hubeysana t b l f iyo weliba hogaamiyeyaashooda ayaa muddo siddeed bilooda waxay ahaayeen kuwo dibajooga oo ku jira buuraha gobolka kadib markii militariga ethoobiya ay ka saareen gudaha magaalada gacan kuhayntana ay la wareegeen walow dowladda maraykanku ay cadaadis ba-an saartay dowladda ethoobiya kuna amartay inay kasoo saarto ciidamadeeda gobolka tigreyga haddana ra-yisul wasaaraha ethoobiya o hadlay waxa uu sheegay inay tixgelinayaan bulshada islamarkaana ay heshiis la gelayaan t b l f si markaasi aanay u qaadin dhabbaha iyagu rabaanay ah in la wada baabo-o sida uu hadalaka u dhigay xogaga hubaysan ee t b l f ayaa sidoo kalena magaalada maqalle ee caasimada gobolka tigreyga waxaay shalay ku soo bandhigeen ciidamo tira badan oo ay sheegeen inay yihiin kuwii ay ka qabteen militariga ethoobiya وحانا إلا هاد لقوال ورقبا حكم كاي كردان يقو عيدا مدا سنا عيا دي آدو ترابا ديهين حانا دا أي وقت غان أحمد قصن وحانا عبس قبائل إن ريز آبي أحمد ومركا لأمر كو بحيو إن لقو دا الملتاري غي ثوب يأي غلاعن مقالا دا دبنا أولو ريغان هين هوري أيام ريكن qaramada midoobey iyo weliba dalal badan oo dunida ah waxa ay dowladda ethoobiya ugu eedeeyeen inaanay jirin meel loo mariyo gargaarka bini aadamnimo gobolkaasi oo shacab kumanaan iyo kumanaan kun oo qofah ay ku dhibaataysan yihiin kuwo kalena ay ku barakaceen aynu ku sii soconnaho wararkeenna grad t v hay-adda soos oo hay-ad aan dowli ahayn muddo dheerna ka shaqeynaysay daryeelista caruurta aan waalidkood la aqoon ayaa raaligelin waxa ay ka bixisay waxaay ugu yeedhay kuguuldarraysiga in laga hortago tacadiyada iyo dhibaatooyinka loo geysto caruurta yaryar hay-addan aan dowliga ahayn ee soos ayaa sheegtay inay ka qoobameynayaan kiisaska qaladaadka ah islamarkaana ay soo bandhigi doonaan sida ugu dhaqsiyaah badan tallaabooyinka cusub ee lagu taageerayo dhibanayaasha dhibaatooyinka la kulma si looga hortago waxyeelooyin kale iyo in la joogteeyo hubaynta daryeelka caafimaadka ee dhamaanba caruurta wargeyska staanbul oo ka soo baxa kenya ayaa waxa uu daabacayn raaligelintaan hay-addu soo saartay ay timi kadib markii baadhayaal ay gaar u daratay ay soo bandhigeen kiisas fara badan oo la xidhiidha xadguduubyada loo geysta caruurta musuq maasuqa iyo jibinta xeerarka ilaaliya xuquuqda aadanaha ee caruurta iyo shaqaalaha labadaba sarkaal sare oo hay-adda ka tirsan oo codsaday in magaciisa la qariyo ayaa shaaciyeen hay-addu ay kiraysatay baadhayaal gaara ayna u dirtay dhammaanba xarumaha ay ku leeyihiin boqol soddon iyo toddoba dal oo ay ka howlgasho ujeedada baadhayaashan loo dirayna ay salka ku hayso sida ay usoo ogaan lahaayeen buu yidhi tirada caruurta tacadiyada la kulmaa sida loo maareeyo kiisaskooda iyo weliba qorshayaasha muhiimka ee la qabtay inay tahay warbixintan ay soo saareen baadhayaashu ayaa uu sarkaal kale ku tilmaamay inay ahaayeen wax laga xumaado taasina ay sababtay in maamulku hay-addu ay soo saaraan raalligelin dadweyne hay-addan oo dalaalka ay ka howlgasho soomaaliya ay ka mid tahay waxaa sidoo kale ay tibaaxeen in deeqbixiyeyaashooda iyo dalaalka dhaqaale ahaanba taageera ay u gudbinayaan in la samayn doono guddi madax bannaan oo ka shaqeeya baadhitaana saxa sidoo kalena guddigaasi ay baadhi doonaan sababta fashilka keentay iyagoo raacaya siyaasadaha iyo abraacyada hay-adda intaasi kadibna ay soo bandhigi doonaan bay tirhi marka howluhu dhammaadaan sida lagu sheegay warka lagu daabacay degalka hay-adda sida laga soo xigtay hay-adda madaxa ugu sarreeya ayaa amar ku bixiyay abuurista nidaam caalamiya oo ilaaliya nidaamyada si loo taageero dhibanayaasha badbaadiyeyaasha iyo qof kasta oo doonaya xalinta tabashooyinkan agaasimaha guud angore maaliya johanson ayaa sheegtay in badqabka iyo ladnaanta caruurta iyo i dhalinyarada barnaamijyoodu ay tahay waxaa ugu weyn ee ay danaynayaan iyo sababta uu ururkoodu markaasi u jiro amaba uu aasaasan yahay وحانا يوح لغا حما دا كوت يدني انه يتشيران كيساس ارركو دا نحضو دا وان فولين بلان قاديدو دي لسامي يكوا سو يقو مهم سنايين إذا لين تباد قبك عرورتا سيدو كلا يدو كوها لين سافك ارركو دا يرى لغنين بوح لسيريسو عرورتا يريد لن يرد نباتو ينكو قادي مسيس جوهانزن waxay sheegtay in carruurta iyo dhallinyaraduba ay u baahan yihiin dad waaweyn oo lagu aamini karo si qoto dheerna ay uga xun tahay inay jireen wakhtiyo kalsoonidaasi la jabiyey waxay madaxa ugu sarreeya hay-addana intaasi ku dartay inay ku taageeri doonaan kuwa dhibaatadu soo gaadhay daryeel latalin iyo barnaamijyo waxtar u lehba ayna samayn doonaan wax walba oo ay kari karaan si loola xisaabtamo kuwa dhibaatada geysta iyagoo kaashanaya saraakiisha awoodda u leh soos ayaa hay-adda ugu weynay adduunka ee aan dawliga ahayn ee diyiradda saarto taageerada carruurta iyo dhallinyarada aan haysan daryeel waalidnimo amaba khatarta ugu jira inay waayaan waxaana hay-adan oo ka howlgasho boqol soddon iyo toddoba dal ay si toosa u daryeelaan shan iyo lixdan kun oo caruurah hay-addan ayaa dalalka ay ka howlgasho waxaa ka mid a soomaaliya oo ay ku leedahay xarumo waaweyn oo lagu daryeelo caruurta aan waalidka haysan amaba qarka u saaran daryeella-aan waalidnimo waxayna ka howlgalaysaa hay-adani aan dowliga ahayn ee soomaaliya ilaa dowladii dhexe ee soomaaliya iyadoo gacantana ku haysaa carruur aad badan islamarkaana mar quraba aanay ka qaxin dad badan ayaa ammaano shaqooyinka daryeelista carruurta ee hay-adani gacanta ku hayso waxaana raalligelintaan hay-adda ay ku soo aadeysaa kadib markii baarayaal madax bannaan ay soo bandhigeen tacadiyada iyo dhibaatooyinka loo geysto carruur daryeer sidoo kalena qaarkood tacadiyadaas ay ka dhaceen xarumaha ay ku xariisan yihiin

macallimiintan ay amar ku siiyeen inay yimaadaan deegaan ka tirsan gobolka shabeellada hoose iyagoona markaasi ku amray in markaasi wakhtiga loo qabtay ay ku soo gaadhaan macalimiintan

وراركا ايا شيغي ان معلمين تلوفا صحي ان لو سو كود مكران على شباب اسلام كان دوانا يكبي حي دونان مغانا دا مقدشو اي دونان اي تنمر كان ساعد دايما موچنا ايا وحايا الشباب كلا سو هاد معلمين تا وحكا ديگا دوكسية دا دولة دا سماليا إلى وردية كلا دوان أو بعد وزارة وحبر شدة كترسن أيام مركزية جورا واحد حقيقي يعني إلا صو عبر ياش الدولة ده ilowareedyo kaleoo markaasi aanu helayno ayaa xaqiijinaya in al-shabaab kooxdan barayaasha eeay soo wacday ay u sheegeen in markaasi haddii ay waqhtigaasi ku iman waayaan ay la kulmi toolaan talaado qaraadh oo laga qaado badanka al-shabaab waxay isku dayaan inay macaamilaan shaqaalaha dowladda ciidamada saraakiisha ciidanka iyo ganacsadada kahor inta aysan beegsan waxaana qofkiiba al-shabaab ay kula heshiiyaan inuu bixiyo qeyb ka mida mushaharkiisa bil walba sidoo kalena يريتان كان على شعب يودن معلمين الدولة ده أي لا فيلا كلا هذا دونان سدي أيوب بحن لهاين دقالها مركزية عشرة كدون يان معلمين تن عيسى من شهر كودا سدوا كلا وحلاب بدين إن قاركود مركزية كوا مرانين لشقيان إسم مركز أيوسو جد بيان حقها هره ايا مركزي عيدا مدى الدولة دا فدر عالكي سومالي يحبنا الشعب كتر سنو اي قبتين وحايو هايا المعلمين كواسو مركزي وحكا دي جري دوكسي دا الدولة دا عالكا سيدو كلا يايا كان عصتو يولوب حبنا كتر سن عيدا الشام انت بدم وحايا ودس وقايسا سيدا يقول نحمل ملا هيد عبر شدا تاس <applause> بدل كيدنا اي ميالكا ستبحبنا وقايا للا هيد يدو دوني سين حكتو لو سو قد lama garanayo natiijada kasoo bixi doonta kulankan al-shabaab ay ugu yeedhay qaar ka mid a macalimiinta dowladda wax ka dhiga ee markaasi loogu yeedhay inay yimaadaan deegaano ka tirsan gobolka shabeellada hoose guud ahaanba qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenni gara t v tan iyo intan mid lamid a ku kulmeyn aan idinku dhaafno sidaasiiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu